howlgalka midowga afrika soomaaliya ee amisom ayaa sheegay inay bilaabeen baaritaan ku aadan dhacdadii lagu dilay 7 qof oo rayid ah taasoo ka dhacday deegaanka galween ee gobolka shabeelaha hoose dadka shacabka ah oo toogashadooda lagu eedeeyay amisom ayaa u badnaa beerelay sida ay xaqiijiyeen dad ku sugnaa goobta uu dilku ka dhacay. Amisom ayaa sheegtay in deegaanka Galween ay dagaal kula galeen Al-Shabaab oo weerar ku soo qaaday. Kolonyo gaadiid ah natiijada ka soo baxday baaritaanka ayay Amisom sheegtay inay u soo bandhigi doonto. Dhawaan ayay ahayd markii ciidamada Amisom ee ka howlgala Galween ee gobolka Shabeelaha Hoose lagu eedeeyay inay halkaasii ku xasuuqeen dad rayid ah oo u badnaa beerelay.